أنا عادي like بدنا كودو سائرة جرسون سيدا حتى هوي أبوك هذا مخلان هذه فاميلي كودنا وحنا وحيابها كيف كنا جرا المدة كلياتي وحوي إنه like family كويني وقاعدين وحنا صعدا إن أي معناها واحد برانكي تاو دوكيومنتري هانا سمينون إيه إن الصومالي معناها بحي أهمين سنت هاي الصومالي معناها سيدا أي وأركتته وح والبوا يا هذا ما من المركز سيرتين أقول هذا استفساله مو حدا صار like هاي دقر بينا سميسر واي وهو لايك هذا الصومالي ما عرفت والد كنا عندنا واحد مفاهيم سن مركز حتى أنا وحنا جعلنا هنا ده حتى واحد سوشيال ميديا وعرفت أنا يقول سامسون برانك وايز هو هاوي ستاي في عنا والله هو ما شاء الله الحمد لله وجدنا عضي ورا هو والله الحمد لله ما شاء الله عارف ما قبلنا والذين جاي عضي ورا سيلي حافظ يقول يا أبي الحمد لله أنا روي ركوب شيء أو معناها سوشيال ميديا ها بلا مي بمعنى عارف السوشيال ميديا كسبسون وين منا وحرمنا هنا وقع وحيري رسم إنه أكيد وحصل على أنت نسمين كور أو أنا حافظ يعرف فانسي كل إني معاسف في عنكم فانسين دوت وحيا واقع فانسيني أكيد وحربي إن عادي أنا خوش وعني جم قشيد وحربينا وحيرو عادي فرانكي مي منا وح السوشيال ميديا كسبسون وحربنينا سمينه وقع وح السوشيال ميديا كسبسون أو دوكيومنتري ومنا قفلوا مرنيو ميكاب oo kale wala filmaad xaaqad dadkaas cunaya iyo markay qofka bud loogu dhuftay oo kaliyo ama midiyo kale waxaas marina mana wax makeup waxba la marmarina iyada ku faasiin dootooye waxba la ismarina waxba la marina kadibna mana wixii wax run u eekaada haduu hooyo sawir ku soo gaaro salaan iska ogo waxaan wax mana aan ugu tala galnay oo mana aan rabnay inaan documentary aan u sameeyno iyo ka war hadaa Instagram han macna hadaan egno viral wax degdeg u aadaya waxa ugu fudud macna TikTok ta okay TikTok hadaa TikTok video cadaan dubno okay TikTok ana hadda sawir Instagram soo dhigtid ayaga sameeyay marka ani waxaan jeclaan lahay Instagram kina dhigtid or hadii kale ka waran live TikTok laakiin de live TikTok in yara ku jirino like aniga mana soo dhawaad amal adoo jireynayso oo ka waran hadii qof xaq maxaa live kaadi ma anta maxaa ka qaada ana ka dafaan ka bixin live galim ku dhino live ka bixin so good ma oo dadka waliba wala wallahi Soomaali oo yaabitay so xagee ku hayna kursi aad fadhiisanaysa taana u qabsanaysa and then after markii aan arko kii kala ka daawna live kaaga marka arka adiga konton qof markay soo gasho aan dafaa no like hada ka dhina ka waran 1 minute inta soo gashaayna 1 minute markay dhamaato waa qaadana are you sure what do you think okay go ahead 1 minute anigana aan musana mogtahay that's what we will do okay fiiro marka live ka gasho mutaana dad 1 minute gudihiisa ku imaana maxaa sameynaysaa ku leeyahay waa ka dafaano waa ka baxaa isku day ma kaamirada inaad saan bisaas oo qabo ka baxay hay soo waxa rabno waa okay isdiyaar marka daatada furo mii maxaa like wajigaaga in pressure problem laga dareemo iscaburshid xanaaqsan oo hadda ay dagaalka imaadeen faant oo kale ina isu dhigtay muhiim waa reaction ku wajiga marka saan aad ku dhuftid wax isku mashquulin kartid ina iska dhigtid kadib like inta saarna aad kaamirna ku jeedin kartid oo laakiin xanaaqaada la dareemo kadib ana telefoon ku sii hadlaayo meesha joogo shay meesha joogo leedahay
أنا حاليا واسوس أنا هذا استاك كي ما أنا كوكلا شو أنا كوا واحد إن هذا في قواعي أو هدي كوت لا طلع يشي ساس عليا هذيك إنه حاليا متقنة يا نو هو شيء مش هذين هو شيء على هذه هذا لايف كجري يا I go ready يلا تسمع yes سي دعوة هذه كان درس لها أو سدح البقرة مسكين كله كان أوينا هذا دكتور كيماني أيه كاس وحده هاي هذيك ما شاء الله في قواعي كوكلا حتى قارية سونا إن أودر هو سوكلا سوكلا حرب كذا سوكلا شيء يا سوكلا كرتيو سوري برو تريم كراي أخرى كودي like حتى مرك على قد كحيرة أول قد وحي كنا نكية كلا سؤالي فعلا قدت كحيرة dhanka khadka iyo dhanka qolka wax walba soo wacayaan wax liigo action plan me marka daawasho wax walba oo dhacawana waa kala soo risay video gari waxa la joognaa Ahmed Farax mana director-kii ayaan leh waxaan oo dhan malaade meeshiisa ku sameynaa mana backup artist xagee joogaan wax lagu sameeyo meeshan marka waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo mana sababta waxaan u sameeyno social media hadii aad imika wax soo dhigtid oo mana aad wax ka soo hadashid ama sawir ahaan soo dhigtid ama video ahaan soo dhigtid inuu maas waxaas mana been noqon karo mana dadka laga waali karo sidii doona mana loo jeedin karo ayna dadka Soomaalidu degdeg u aaminin wax walba oo mana social media ku arkaan mana muhiim ah hada social media ku aragtid laba qof oo is haysta inaad tiraahdo dadka run bas ku haystaan oo kala tusaale ahaan adigu aan iska gaarin oo dhan aan qofkan baraasan mana degdeg inaadan wax walba uga falcelin oo mana u yeefiisito tiraadid bilowni usaan noqon kartaa bilow waxaan jirin baba like sababtaan u sameynayna waxaan oo dhan mana waxa weeyaan Soomaalida aragna mana qaabka u dhaqmayso marka wax la sameeyo mana aaminsiino wax walba in run laga dhigi karo na been laga dhigi karo wax walba in mana la aamini karo sababtaan mana u sameynayna videogan waa inta marka adiga idea mana soo aragtaa orto runta waa wax walba la sameyn karaa
maqaan aniga inta ayaan la sameynayay sawir waxa jiray inaan laba xabad looga dhuftay marka dhulku yaalay dhiiggii iyo wixii dhan baa ku sawirnaa marka waxaan gelinayaa social media dadka marka waxay yiraahdeen waxaa loo maleynayaa in qofkan si rasmi loo dilay kasi ribo film waaye maxaa inta ka kasi no sare u qaadanayaan marka la soo geliyo sawir qofkii ama dhiigaya ama wax ku yaalaan markii wax u qaadanayaan oo hebel waa la dilay ama hebel waa la garaacay sana la yeelay marka ma eegayaan maxay tahay horta sababta waxaan ma laga yaabaa in la sameeyay ma laga yaabaa maxay ahayd muxuu ahaa qofkan inuu joog ka wato laakiin wax kasta waa samayn karta gacanta inta iska gooyo aan sac dhigi karaa idaga go'an Soomaalida waa saf labood boogtahay waxay arkaan horay kala boodayaan ayagoo aan ogeyn sababta iyo waxa meesha ka dambeeya marka nin wax ku dhacay taas waxa waxa weey like in saas dadka ay reaction sameeyaan waxa dirisna waxa ku dhaca waxa waa bacdi kale ma meel qaldana soo gashay saxaabada qaldana saas loo dhaxriyo dadka waxa rabnaa buu reaction ka dadka marna reaction dadkuna waxa kala duwan dad waa marna dad social media ku jirno isticmaalno dadka daawadayaasha ah reaction ay bixinayaan dadka la daawan soo kala xawlan dirisna waxa ku dhacay qof walba reaction kiisa rabnaa oo macnaha isku arursan isku urura waxaan eegnaa marka wax sharaxitaan kama bixinaysta adiga no waxa jirta midaan ka iloobayo macnaha waxaan waan rabnaa sameeyo laakiin 50-50 ahayd adigu macnaha maadaama filmmaker tahay oo social media wax ka garanaysid like macnaha fikirkaaga waa macnaha maxay ugu talinayd kusaabsan muxuu ahaa waxaan kaga yaabay no horta waa wax fiican because waxa sameynaysaa Soomaaliya tijaabino macnaha ma ka qasay no waa fiican tahay waxa dadku waxa dareemaysaa maskaxooda ay soo fikiraan wax badan oo ka ogaan karaysaa good idea aniga waxaan rabaa inaan ogaado marka wax ka soo baxa insha Allah bara sawirey anigoo koob shaaha wato meel fadhiyo waxaan si fasaxayo daawani macnaha waxa Soomaaliya soo dhalaay soo sawiranayaa laakiin ma u sharaxaysaa dadka hadii ku weydiiyaan Drizzle maxaa ku helay no illa documentary in waxaan video ganin ka duubanay in wax sharaxa rabaa inaan صح qofka wuxuu seriously u dhahay qofka wuxuu dhahay warmalo waxaan waa prank ba qaar qof wuxuu leeyahay warde qof walba dhacay yaa ku diray walaalkay what's going on man why war Drizzle maxaa kugu dhacay walaal saaxiib kawar hadaa sameeyay la inaa soo galaan iyo oo diray sawirka deen ama waxa sawirka waa tirayna hadaa soo gadan soo day benta cad kula qof wuxuu leeyahay bro what's going wah samha maxaa dhacay bro so hadda waxa sameeynaa like what did you get in like sawirka dambo what you posted you delete so after that waxa sameeynaa mudaqanaya six Somali ka qalqal hiro ugiya hal mugti miduu diiray hadda nala soo wala fura iyo waxa loo tabiya fura gaari ad kawar hadii saaxibka xurubna ay u noqon waayaan waa ina taas ka fikiraan qaar waxa jiro ismaad oo wixii la socdo qaar horta kuwa ataa dhahayaan makeup way ama filter way wali waxay si ogaan doonaan ama ya okay hadda waa baxnay horta ilmaami faatuha daay waxay dhahday baasha inta ku marsan tahay waa inta gudaha u sii galayso mar walba ka sii fiicnaanay anayna inta gudaha u sii galayso waa inta dhihi karna dadka dhigo kala go'an yahay kowdi waxa arkaa waxaan eegay TikTok taagay maadaama musikina kaga saarnay qof ay soo qoray bro WhatsApp iga soo qabo sidee wuxuu dhaceen ana qof soo qoray qofna mana video soo qaatay TikTok soo dhigay dadka qaarna mana oo wili u badan lacaana noo soo ween six Soomaalina mana wuxuu soo dhigay WhatsApp kistiiska WhatsApp soo dhigay arinta soo qaxin teedana muhiimadu waxa waaye experience anayna ay tahay وما كلام أنا أحن أما دت ماي أما دت وقفة هذه كلا إن حقيقة درس ما وعيت هاي إن 10 رأي قاتو
waxyaabaha qaar soomaalidana ay fahmiyaan wax visual effectyada waxyaabaha la isticmaali filmaanta soomaalida filmaanta ma fahansano sidoo kale inay wax ka fahmaan xaqiiqda rasmiga ee dadka social media ku jira hadday prank sameeyaan iyo hadday jacayl sameeyaan hadday wax sameeyaan behind the camera saan oo kale ala sameeyaa kamerada dhexdeedna waxaa la sameeyaa saa idinka hadda arkoosiin amaba sawirka aad kasoo aragteen aad sawirka hadda dadka wareerinayo kale nala socdo waa idin jecelnahay waana wareerinaynaa wax yar manaha kalena dadka qaar manaha waxay lahaayeen wax prank dadka qaar waxay lahaayeen muhiimadii macnaha waan gaarnay muhiimadeena waxay ahayd inaan mar kale live galno macnaha jibi wada duubno inagoo wixii isku xirana macal gabadha nagu xiris moog waxayna beenta taasaa ugu sii fadhisanba mar adduunka dhan la waali karo waxaad garanaysaa macal qofka inagu waxaynay waxaan gabadha nagu ogaba inay waxaani beento macnaha waxaasi samayn ma tahay marka haddii qofkii wax nagu xiri uu macnaha u malaynayo wax runa dadkii kaamirada naga daawanaya live-kii waxaa naga arkin maxaa okay waa maalintii labaad macnaha waa adu eronimadii waxaan eegaynaa macnaha dadkii youtube-ka wax soo dhigay dadkii kale waxay kasoo dhaheen macnaha waxay arkeen macnaha waxay ka arkeen TikTok iyo waxay ka arkeen meelaha Instagram-ka iyo sawirada ay heleen sababtan waxaan u eegaynaa wax weyn dad muhiimadda review-ga ayaaba ah dadku macnaha say aaminayaan ama comment-yada ay bixinayaan ama waxa ay ka soo oranayaan in aan macnaha isla aragno sababtoo hadee waxaan waa social media saan hore u sheegnay social media qof walba siduu doono ayuu ka samaysan karaa muhiimaduna waxa weeyaan macnaha intaadan felin ka fiirso macnaha video sababta loo samaynayo dayacsi documentary ahaan waa intaasun markaa hadda waxaan eegaynaa sida looga soo falceliyey iyo dadku macnaha waxay ka yidhaahdeen markaa hal mar waxaan ku qoraynaa youtube-ka macnaha Dirisla Cabdi kadib waxaan eegnaa macnaha waxaa inoo soo baxa okay waxaa soo baxay Dirisla Cabdi baa dilay kulahaa Dirisla Cabdi dhaawiciisii oo wadna xanuun ku riday bulshada haddana waxaan ku degdeg Samixa Khalil oo ka hadashay dilkii foosho xumaa Dirisla Cabdi taasoo kale iminka hadlana waa been Samixa Khalil kamin hadin kana wuxuu dhahay Dirisla Cabdi sababta baangada loola dhacay okay qofkan wuxuu dhahay Dirisla Cabdi maxaa loo dilay sababtii ka dambeysay qofkan wuxuu dhahay Samixa Khalil oo fashishay beenta caadiga macnaha social media waxaan la aaminin wax loo kala kamid ah dadka qaar baa oran doona Dirisla waan u tagno waan soo aragnay ayuu gaarlo oo dhahay Dirisla Cabdi hadduu baahan yahay in la dilo naga dilina ku caawinana qofkan wuxuu dhahay Dirisla Cabdi xaaladda dhaawiciisa xogtii oo ana ugu dambeysay ma hayo qofkaas waa hubaa laakiin like social media ya saa qof walba macnaha wuxuu u malayn inuu saxsan yahay iska oranaya dad badan macnaha meeshan ka soo hadla waliba niraahno iminka today oo kale way ka duwanaanay
حاجة دارنا today way kasii badan ma inta aniga soo arki ma meelaa waa kana Bisle Cabdi oo bangal lagu dilay Nairobi dhexdeeda malaha social media ina arkaysin weyn hadda ninka wax walba arkaysin screen record aad nintooban xaga wax walba arkaysin social media caadi u weelan yahay marka muhiimadda videogan aan u sameynay ayaaba ahba dadku waxay aaminsan yihiin han aragno iyo malaha degdeg dadka Soomaalida ku jira iyo falcelintooda takalla waxa jirta mid kale oo dhanka TikTok ah malaha TikTok ta meel walba de videoation way marayaan dadka qaar waxay leeyihiin wax waa pranky dadka qaarna waxay leeyihiin wax waa aragti waa bankada see prank ku tahay dadka qaarna malaha waxay leeyihiin hadidegina oo malaha dadka qaar waxay rafaansan oo make up iyo waxa yar dhaa arkay qof wax buu leeyahay muhiimadda videogana maxay ahayd qof walba wuxuu yiraahdo in aan aragno marka xogaa imika waxaan si eegaynaa hadana commentiyadii dadka kale ee malaha de lagu soo qoray dhanka TikTok ta استعمال اوكي hospital black office intee lagu arkay hadhow waxa lagu dhahaa waa pranky waxan waa pranky sorry wallahi waan ka naxay maxaa dhacay sorry I don't believe this pranky waaye what waa idin salaamay reer commenty been waaye nurse black gloves soo tagal maahan mara nurse markii hore gloves xidhnay markii dambe gloves ka bixisay laakiin nurse baa waxay moodisay waxaan in uu wax runayay wallahi sorry prank waaye sorry oh no sorry sorry walaalkay what happened to him sorry Allah caafiyo haday run tahay bisinka maxaa ku dhacay manaha muhiimadda dhanba waxa weeyaan dadka Soomaalidii maxay oran doontaa waxay tin waa aragnaa waxa social media ku jirna kulida idinkuna wad aragtina wax idinka dhunsanamay aadan arkin ma wax walba la socotiin marka waxaan eegnaa intan imkaan duubino inta ku xigta kadibna fiidaashan soo fasaxna kulli wax sidii inta channel-kiisa tagtiin buu ala soo dhiglayay oo soo socda mara iyadkeedu waa taawan doontaa